Hello, hello, salam alaikum, khairi barwaqa almir chene, awafi absi. I hope you're doing well wherever you are in the world. Ilahi bhana di kabri yag. Af malqab, ye bash bash, ye barwaqa yunu fidi hani di kusoo gaalo. Anu bhana hai dadka, markan energetic hai, an energy ka badan hai yo, an banan ka arra yo, an exercise karayna yo, an wahi si sa inspiration wahi da hada waha solami. O markti, energy usub ba igala o. Markasa, waxay ugu soo dhacay hindisayaal badan oo markaasan wax duuba oo marka hindisihii iyo inspiration kibo iga tagayba somehow iga yaraade maanta mar baan siri tolob depression baa ku soo xayay bismillaahir rahmaan rahiim sibaan badareeyay bismillaahir rahmaan rahiim marka anigu horta runtii social media ha aad baan isaga ilaaliyaa inaan waxyaabo yar soo subscribe oo yaani aad uma subscribe depression buu ku sii ridaya tolob dadku siday u isticmaalaan oo in badan ugu jiraan ma garan karaa bismillaahir rahmaan rahiim badan oo beena bay dadkii dad wariyayaal isku sheegaya soo gelinaya waxay u dareed maanta markii dad ii soo direen libaxyo baabuur hor kacaya oo leeyahay wadankii ruushkii baaba adduunkii ba isku fuqsaday oo dadkiiba wuxuu ku sii daayay 600 oo libaax oo loogu talagalay dadka inay guryaha ku celiyaan ilaa nix maayo ninka Putin la yidhaahda alla soomaalidu been badan nin wariye ah iska dhigayaba waxa weeyaan dalka Russia madaxweynaha Putin ayaa waxa uu ku soo fasaxay shicibkii wadankiisa libaaxyo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 600 oo libaax oo qaarkood bogiyo beerkaba isku dhigay diyaarna waa inay wax cunaan dabadeedna waxa qasab noqotay in dadkii ay guryahoodii dib ugu cararaan Allah ka biqi maayaan ilaahay dad masaakiino waxaa la socon oo rumaysanaya iska jira oo aan social media aad la socon oo dee waxba research garayn karin oo maaragtay Allah dadka waaweyn kaas aan iskula wareegaya ma maqashay wadankii ruushka waxa kan haystay dadka ka daaya dumbkanaad ka dhigaysaan you're making people dumb waxa loo baahan yahay dadka in maskaxdooda la furo la enlight gareeyo oo maaragtay information wax garado wax ku ool wax ka faa'iideystaan loo gudbiyo wax dumbka sii dhiga oo dhigaha ka sii riday in loo gudbiyo dadka ma wanaagsana iska ilaaliya fadlan oo fadlan oo fadlan waan idin baryaya waxyaabaha gudbinaysaan iska hubiya ha iska gudbinina wax kasta oo u eeg cajiib hadday wax istacajib kugu noqdaan istacajib istacajib hadday kugu noqdaan waxay u badan tahay inay been yihiin marka ha gudbinina iska hubiya iska hubiya kuweynan social media ha isticmaale dee maaragtay waxaan garanayaa waxaan title kun baa la qaadayo google galiya uu ku soo baxaya markiiba newskaas waa been baa lagu oranaya ama waa kun Guardian-ka iyo USA Today iyo Washington Post New York Times iyo ayaad markiiba ka arkaysaa oranaya sheekadaasi waa sheeko run oo jirta hadday been tahayna markiiba fake news baa ku soo baxaysa marka fadlan oo fadlan iska ilaaliya WhatsApp-ki naftiiba dadkii loogu keenay intaa waxba saa loogu soo bombard gareynaya sidaa loogu soo bombard gareynaya markaas iyagina adigii kugu soo riixayaan markaas storage-kii yaraa ka buuxsamayaa ee taleefanku waa dagaayaba xaaladahaas oo dhan oo isu tagay baa iska jira oo ka qaadaya inspiration-kii and sida awgeed fiidihii berri baan isku dayi doonaa inaan soo duubo haddii lahayd idmo and qaybtii saddexaad ee perfect love and marka our perfect love so good bin maayo laakiin waxaan doonayaa inaan idinla wadaago one of my favorite songs oo aniga qudhayda in badan heesaha ay bugsiye kamida and madaba hablo badan oo dhalinyarahi la soo xireeraan oo ay hadii jeer iga sheekeyaan and jacaylkooda iyo inaan la wadaagi karo siyaabo kala duwan oo lagu bugsan karo marka one of my favorite songs oo aanan idinla wadaagin because milaheeda aanan runtii aad iyo aad u qabanin and ayaan doonayaa caawa inaan idinla wadaago and heestani waxay tilmaamaysaa marka qof aad u hanweynayd oo aad halkaa ka eegaysay uu halkan yimaado ee meel aad ugu soo hagaagto aad garan weydo ee uu dhulka kugu jiido ee dhinacna dhinacna aad u saar weyd ee aad kala dhammaan weydaan waa cumar dhuule iyo saluugla aniga run ahaantii way ugu dhacday sheekadaasi alla hee saamxaan dhegaystay alla maxay daweysay marka caawa ila dhegaystaa heestii saluugla waan idin soo xulay
farxadi sidaato adun ku samrayo nafta kugu sasabayo farxadi sidaato adun ku samrayo nafta kugu sasabayo وحياد سامي سوا كسعب تمي كسعب تمي كسمري سيوعان وحياد سامي سوا كسعب تمي Wachire wase ta kuste sidki sadam malay فقير كنا سبولي هاي السودان كبقري هاي فقير كنا سبولي هاي مجي هاي انسفر مجي هاي اون ساهي لو داري لقرو سنوغنا انا ندل بحدافن كرن انتو قاضي بقاضي Dahan samayo sihiniyo aha malab kuyal sintabe Dahan wanaagsana dulqaato samray Guna saluug lay Sala shaqir kiyo Luminay say sa'ay Adi guna saluug lay سعداش شقير كيلو من إيسي ساعي ونعجب وناس الأولاي سعداش شقير كيلو من إيسي ساعي وقو سامير كي واجري واسي تقوستي سدكي سادة مالي Finally, my cat started to hat yen. Allah qurux badan, Allah wanaagsana. Inusai gobor tahay sahan sahan kuntay ila garo sanula bal ila garo waxaan oo dhan wixii dan am macquulka ahay oo dhan ayuu soo taxay amabta bal ila garo إلي ميلا كوكوشو حقاقو وانقرن لاحي سبحان الله وضد باچر مروكسن إنا إيه هاي سيدا دبا غوري سانقود ووصو قبا قبيني يا مكا إنا إيه سيدا دبا مركا غوري سانقود وليبا سوريا وين انكسيا انت انا وجعل تحيا سرتيني سادة شقودتي لو سعبت مي ستذهل خيدين محلي سبراك أم كحلي سبراك كقف لي صندوق كقف لي صندوق أم كل كولي مفتاح هذه السوبر إذا هو سيو سنبابا دا أكتوري
wadnahaaga aan sudhay kasare soodigan kasare digan kasare durbasi soodigan kasare durbasi ruux kale waa marka qofkii oo wali aydan kala dhamaan waad isleedahay waan waan baa jirta wad adigu u seeta dheereynaysid uuba qof kale la qabsadaba aad meel kale ka maqashid qof kale uuba la qabsadayba qofkii subxaan allah naxdinta bal ka war adna adoo og badu sadarkaasi ii xidhan midna socoto weeyaan sadexdaasi ii xidhan midna socoto weeyaan walow aadi sidatoon muddo ii samraysoon wanaaggii buu soo xusuusanayaa sama ii falaysoo salmadhiga ka wacan tahay sidanaad maanta yeeshiyo sansaanka muuqdaa kaasiisan maaye wanaag ka soo jiray waxaad samaysay maanta waa maxay subxaan allah maxaa ku helay sakalahan isdaaf samay sidee buu xaal ku kaayaa soo inagii isku wacnayn isku quruxda badnayn isjeclayn daacadda isu ahayn ballanta lahayn wanaaggii aynu meesha dhiganay wixii aynu isku ogeyn quruxdii iyo qaayihii iyo biligii iyo milgadii aynu soo dhisanay jacaylkii aynu beernay aynu kubcinaynay waraaben siduu sidaa kuugula fududaado miyaad ii quuri weyda inaad ugu tiraahdo arrintani shaqayn mayso walaal ila dadku way isjeclaadaa way isbartaa way isxiiseeyaa waa la sheekaystaa waana la isnacaa waa normal adigoon luuqluuq gelin adigoon sharafta iyo ixtiraamka iyo biliga iska xayoobin ayaad la fadhiisan kartaa qofka oo odhan kartaa arrintani shaqayn mayso raalli baad iga ahaanaysaa inama beri waxay u yidhahdeen idinkaa beenta ku kalifa ragga oo waayo haddii runta laydin sheego ma qaadataan arrintani rag iyo dumartoona ma aha waa loo kala badan yahay oo inta badan dee mooyi inay habluhu qalbigoodu nugul yahay oo ay iyagu maaragtay had iyo jeer ila soo xidhiidhaan oo dadka ugu badan waxa laga yaaba inay hablow badan yihiin eed had iyo jeer sheekooyinkooda ii sheegta ama dee waanu idinka ragga waanu ka naxariis badannahay oo haweenku ay yihiin dee motherly maaragtay oo dee qalbiga iyagu ka nugul yahay ka ragoo kale siyaabo badan haddana labada dhinacba way ka dhacdaa arrintani oo inamo badan oo lagu sameeyey sidaasna wayla soo xidhiidheen oo qofkii sidii sheekadii u wanaagsanayd aad aragtid inuu qofkii isbedelay waad garanaysaa qofkii inuu isbedelay oo siduu sidii ahayn laakiin dee ma doonaysid inaad maaragtay dee sidii qof waalan iska dhaqaaqdid waxaad doonaysaa bal ile qofkii aad isjeclaydeen ee aad ballanta lahaydeen ee aad wacadka meesha soo wada dhigateen ee wax isku ogeydeen ee madaxa kuu saarnaa is odhan maysid khiyaamu kuu maleegayaa meel qofkaasi moogtahay waxaad solnaysaa malaa qofka waa ka jajaban tahay malaa waxbaa sii kaa waxa dhibaatada jirta bal qofka la xalli waxaa laga yaabaa qofkiina inuu meel kale oo reedi soo arkooday oo lugna halkaa kula jiro lugna halkan kula jiro ilaa iyo intaa uu isku hubsanayo halkaa uu qofkaasi dee khiyaamada wataa uu isleeyahay ha isku luga duwane bal sukorta isku hubsan horta lugta si fiican ugu aaso halkan ya ulajeedadu waxa weeyaan intaanad relationship kala bilaabin intaanad relationship kale xidhiir kala bilaabin oo meel kale xaadxaadhan oo daydayan ha ku dul doonan qofka meel kale waa fulaynimo sidaasi wax qurux badan ma aha wax aanad adiguba jeclayn in lagugu sameeyo ha ku sameyn qofka kale eeg qofka bini aadanka ahi marka uu daacad yahay marka uu og yahay wuxuu jecel yahay iyo wuxuu necab yahay iyo wuxuu nolosha ka rabo
you have what's called integrity. Yeah, integrity baad milgaad leedahay, sharaf iyo milgaad leedahay. Oo huwan tahay. Sharafta iyo milgada aad huwan tahay, ha iska xayoobin. Adduunka waxa ugu qurux badan. Qofka og inuu sharaf iyo milgo leeyahay. Oo huwan yahay. Oo aan marnaba doonayn inay ka faydanto. Yeah? Qof walba runta u sheegi kara. Qofka daruur caafimaad. Ayaa dul hoganaysa mar walba. Dadku ka bilayay qofkaas dadka u baayaka. Qasab maaha qofkii ku rababa inaad rabto ma rabi kartid oo 1 million people ma qaybsami kartid. Cidina sidaa kuma laha. Laakiin inaad noqoto qof integrity sharaf milgo qof leh. Maaha runtuna dee aflagaado iyo xagxagasho iyo cay iyo inaad dadka qalbiga jibiso. No, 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 no. That's not what I'm talking about. Saa kama hadlayo. Laakiin inaad qofkii ku jeclaayeen aadna jeclayd adigoon meel kale soo xarxaran markaad aragto qofkan qofay isfahmaysan inaan u hayn siday doontaba ha ahaatee aad tiraahdo walaal qofkan isku gelimeyno qofkii si sharaf leh ama inaad warqad qortid ama inaad la fadhiisatid oo runta u sheegtid tiraahdo hadday suurtagal tahay marka hore inaad tiraahdo qofka waxaasi waxa wax ka bedelinta rajadu jirta waa normal waxa se jirta marar badan oo aad adigoon qofkii digniin ba siinin aad iska fahantid in qofkani qofkaagi aanu ahayn. Simply, runta u sheeg qofka. Ha ku duldaydayan. Dad baa jira dadka ku duldaydayda qof kale. Ha ku duldaydayan. Ha ku duldaydayan. Adba ma jecelid sidaa in lagugu sameeyo qof lagugu duldaydo. Midda kale, dadku markay ogaadaan in qof kale lagu duldoontay. Oo la isticmaalay. Ma samraan. Ogow ma samraani. Yaa. Ma samraan qofkaasi oo ciil baa ku garoora. Waxaan maqli jiray qofkaasi ma ciil sokeeyuu qabaa mise ciddi hoosteeda laga hayaa. Haddaad doonayso qofku in uu kaa samro intaanad qofku duldaydayan runta u sheeg. Waxay muhiim u tahay mustaqbalkaaga adiga. Mustaqbalkaaga, mustaqbalka ubadkaaga, mustaqbalka maaragtay walaalahaa, hablahaa, walaalahaa ama inamada walaalahaa. Waa nafsi. Nafsi baad iska ilaalinaysaa iyo naqsi. Iyo weliba more importantly inaanay adiga kugu dhicin. Weli qof nasiibkiisa iyo calfkiisa sugaya baad tahay. Inaan adiga been lagu sheegin waad si afeef dhiganay. Yaa ilaahay wejigiisa ayaad u si afeef dhiganaysaa. Laakiin haddaad dadka sidaa ku caana maalay sidaa jecel tahay weligaa succeedi maysid. Adna way kuu dambaysaa waa mid meel kuu taala waa dhito. Waa dhito. Waa madax ku sugaya oo meel kuu yaalla. Adigu kuu yaalla. Haddaan xitaa adiga maaragtay ilaahay kaaba badbaadiyo ood qof wanaagsan heshid marmar baa dadka qaar waxay koonayaan hebel ama heblaayo siday u xumayd ama siduu u xumaa iyo qofka uu helays ma lahaa you think inuu halkaa ku dhammaanayo ubadkaagay sugayaan walaalahaa bay sugayaan dadkaad jeceshahay bay sugayaan adduunkana waxa kuugu daran yaa marmarka qaarkood waxaa lagu qaatay in adiga dhibaatada kugu dhacdo inta ilmahaago kale ay ku dhici lahayd ilaa nafsi baad usii gunudee marka aynu iska ilaalino nafsiga aynu iska ilaalino nafsiga oo weliba waxa leeyahay ragga waaweyn ee hablaha yareer dhulka ku jiidaya ee advantage-ka ka qaadanaya ee isticmaalaya ee beenta u sheegaya ee u dhaqmaya sidii ciyaal caruur ka nasiib ka nasaaro kale inta gabar yar ila soo hadasha ee nin weyn oo muddo kara dhowr iyo 40 jir ama dhowr iyo 100 jir oo weliba niman dibadahan ka tegay u badan oo reera iyo caruur leh oo qalbigii gabdha yarar ka xaday oo iyadoon isugeyn sida ukunta dhulka uga baydhay oo mid kale kiyo wata ama mid kale meharsaday ay sheekadiisi ku warhesho. This is wrong. This is wrong. It's absolutely wrong. Marka nafsiga iyo naqsiga aynu iska ilaalino, nafsiga iyo naqsiga aynu iska ilaalino, Ilaahay waxaan ka baryaa inaynu noqono kuwii mar walba digtoonaada, mar walba digtoonaada. Always and forever. Marka nafsiga hala iska ilaaliyo. Yaa. Xooluhuna waxa la yidhi xayawaankuna urta isku gartaan. Dadkuna communication-ka wada hadalka isku gartaan. Yaa hadalka. Waxaan kaga tegayaa heestii Axmed Cali Ciqaal iyo Qadrada Hareetiga inay wada qaadi jireen. In yar baa soo qaadanayaa. قبل دائمية تهي حد بقى سوچين سدام
sidaas ayay kugu dhicine marka hore isxabeeya qof waliba marka hore ha isxabeeyo simple sida aad jeceshahay lagu galo in lagu qadariyo in lagula dhaqmo qof walba ula dhaqan no matter who it is khayr iyo barwaaqan idin rajeynayaa remember saaha loo qufaco maaha waa sidaa candhuuftana meesha dadku marayaan meel ka fog ha lagu tufo haday jeer meelaha dadku marayaan meel ka fog dhinaca ha loola leex gacmahana ha la maydho 20 seconds khayr iyo barwaaqan isku ognahay love you nabadeen.